munaasibada oo ahayd mid xariga looga jarayay guri cusub oo loo dhisay ururka haweenka degmada Garbahaare, kaasoo ay hadda wixii ka dambeeya ku shaqayn doonaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ah, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaan Faarax Ibraahin Xasan iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland Marwa Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Waxaana ugu horreyntii munaasibada daahfuray guddoomiyaha degmada Garbahaare mudane Iimaan Cadow Kaarshe. Wax kasta oo waxaan ku raadaya kor loo soo qaadaya munaasibad oo ah maadaama uu nala joogo wakhti xoog badan oo ay hogaaminayso wasiiradda haweenka, haweenka oo ah hooyadii dhashay dadka nool maantay, una ah shaqo walba oo lahayo oo ay ugu horeysa nabadgelyadu ugu horeyso u ah lafadhabar u ah shaqo walba oo socota iyo nabadgelyada iyo koritaanka bulshadaba. Haweenka oo u ah laf dhabarta koowaad, maadaama wasiiraddii haweenku marka ay maamula wakhti ay hogaaminaysa maanta uu nala joogo reer Garbahaare, waa nasiib aad u wanaagsan iyo farxad aad u wanaagsan. Farxaddaas wanaagsan iyo waqtigaas nooga yimi dowlad goboleedka iyo idinkoo ah bulsho weyntii degmada tan Garbahaare. Marka hore shirka aan isugu nimid oo farxaddaas leebaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa iyagana sidoo kale inta uu kulanka socday munaasibadda ka hadlay mas-uuliyiinka la matalayay ururada bulshada rayidka ah sida guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Gedo Marwa Aamine Sheekh Busuri iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Gedo Liibaan Sheekh Cabdulaahi iyo xubno kale. Martida maanta noo ah ku-xiga xildhibaanka naga sharafta badan ee la socda, dhammaan saraakiisha, guddoomiyaha degmada, dhammaan ciidamada, dhammaan haweenka inta meesha fadhida, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa odayaasha salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta xafladdan sharafta badan loo dhigay wasiiraddeennada noo timid iyadoo u timid xarig jarka guriga haweenka ee loo dhisay degmada Garbahaare. Waa ku faraxsan arrinta ayada ah, oon aad u faraxsanahay. Wax badan ayaan nin meeshaan ku soo dhaweeyo ama nin 27 sano aan nin ugu heesayay. Waxaa sharaf yahay inay joogto wasiiradii haweenka ee dowladda goboleedka Jubbaland, ay wasiiradii noo joogto howla shaqa iyo xildhibaanka, oo weliba xildhibaanku haween wuxuu yahay xaquuqulisaanka ee ururka haweenka ayuu qaabilsan yahay. La socda idinkana saas u barta qaybta ururka haweenka ee xaquuqulisaanka ayuu qaybilsan yahay oo saasuu meesha ku joogaa saasuu ogaada. Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah maanta in aan kasoo qayb gelnay xafladdan sharafta badan oo ah xaflad xariga looga jarahayo gurigii hooyooyinka ee hadda ka hor la dhagax dhigay. Waxaa maadaas marka koowaad aan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaan u celinaynaa maamul goboleed dowladda Jubbaland ee gundhigu ahayd in ay hirgasho hawshaan maanta noo qabsantay. Waxaa si gaar ah ugu mahadnaqaynaa wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Garbahaare oo suurtageliyey arrinkan ama xafladdan aan maanta aan u taagannahay. Warka waa la soo gaabiyey oo waxaana la siiyey soo dhaweyn iyo hambalyo. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubin u matalo baarlamaanka xuquuqda haweenka. Waxaan kugu nimid inaan idin daahfurno, ogaano waxyaabihii wasaaradda haweenka ay idin qabatay, inaan goobjoog ka noqono gurigii ladin dhisay, waxyaabihii wasaaradda ay qabatay inaan dabagal ku noqono, aan ogaano waxyaabihii la qabtay. Waxaan kugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii aad nagu soo dhaweyseen waa idinka gadoonay. Laba fulinba waan ku soconnay garso, waxaan ku soconnay sharci dejintii iyo fulintii. Kulley fulintii waxaa afkeeda ku hadlaysa wasiiradda. Waxaad iga gadoontaa salaan aan kaga wada dhammaan baarlamaanka Jubbaland, mid yar iyo mid weyn dhammaantii. Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland Marwa Qamar Deeq Xaaji Khaliif, iyadoona u mahadcelisay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Garbahaare sida wanaagsan ee ay nabadda iyo horumarka uga shaqeeyaan iyo amniga buuxa ee la isku hallayn kara ee ka jira degmada Garbahaare, taasoo ay taabageliyeen ciidamada guutada tobnaad degmada Garbahaare. Waan aad ugu faraxsanahay sidaa sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta leh ee aad ii soo dhaweyseen haddaad tihiin ummadda reer Garbahaare ama guud ahaanba gobolka Gedo. Sida aad araboorka igu soo dhaweyseen
رج الدمر با يصير يا معمول با يصير هذا با يسوي دوين إنسان هاد بعدين كوكم هاد علنا يا واحد لا يا واد ما هاد سنتين أبالك إن أنا إله دين قدو أنت هاد بدأت أنا جو حندري ميا إن أنا جوجو قبل كيجي أنا جا وها وسيرك يدت كيجي إن أنا لجوجا حندري ميا أت بنو فرح سنة هاي إن أنا كلسوني أنت على دنا هذا سيسان رنتي هل كم حنون نمت أنا قصة عن دول قبلات كجبلان سارة دهوانك حقوق ده آدمها إيوه قويسك إن أي كقب قاضته اسمها هوانك ماشان قصة عدي أنا جو أمها دعلينا يا هي أدا SSI كل جينا إلو نقول حروين ما راح يشرف يمرض وسجيت دول قبلات كجبلان يأمر هوانك يسارة دهوانك سبحان الله وادمها سنتين SSI دولة كجبلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سامي حاجي فارح رادي هاي تي في قد دولة قوبلات كونفر قلبت تقبضة قربها ري هارونتا قوبل كقدو